waxaan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran qiimaha badan aad iyo aad u baxoon oo nu soo dhaweyseen. Waxaan ognahay sida haddaba la sheegay in saacado badan qoraxda la taagnaa oo soo dhaweynteena u taagnadeen, aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa. Reer Bacaadweyne, sidaad dowladnimada ugu taagan tihiin, u taageerteen, idinkaga muuqato, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan idinkugu nimid safar aan ku baraynay Galmudug qaybaheeda kala duwan oo u ahaa safar nabadeed, safar xoogaalnimo. Bacaadweyne aanan ku soo aadnay galabtay, waxaad leenahay waa dadka ugu horreeyaa tihiin ku soo dhawaada safarkii nabadda iyo xoogaalnimada. Degmada Bacaadweyn waxaan si gaara uga mahadcelinaynaa dadka reer Bacaadweyne inay yihiin dad aysan argagixisadu xiriirna la lahayn deegaankoodana imaan karin. Deegaano badan oo Galmudug baad uga duwan tihiin, inaad ka xaaraantinimayseen deegaankiina argagixisada nabol iyo nabadda diiday. Runtii waxaad ku mudan tihiin mahad gaar ah, waxaad ku mudan tihiin inay Galmudug si gaar ah kugu heliso. Baahiyaha laga hadlay oo degmada Bacaadweyne qabto waxaan ka qabanaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Degmadii Bacaadweyne wasiirkii arrimaha gudaha waa ila socdaa, wafdigu ka mid yahay. Waxaan leenahay wasiir degmada, xaaladeeda gal, u kuur gal, soo buuxi broseskii iyo sharciyadii. Ayaa kaloo laga hadlay oo runtii ay ugu muhiimsan tahay, ama dee bini aadamkuma uusan nolol kale oo ka horeysa aynay jirin biyaha. Waa sidoo kale wasiirkii tamarta iyo biyaha waan la socdaa. Waxaan leenahay wasiir ku soo dhawo waa maqlaysaa inay baahi biyood qabaan. Inay baahi biyood kaliya qabaan maahan, waxay leeyihiin mudnaan gaar ay leeyihiin. Baahiyuhu waa 1, 2, 3 qaybaha 1-da ahay ku jiraan Bacaadweyne. Baahiyaha kaloo degmadu qabto oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo amni iyo boliis leh, waxbaan ka qabanaynaa insha allahu tacaala. Weliba boliiska iyo amniga waa laydinkugu soo hormarinayaa, maadaama aad amni iyo boliis in laydin siiyo si gaara u sahashaan. Baahiyaha kalena sidaan sheegnay waa joognaa, waa isu fariisanaynaa maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka aan ka wada hadlaynaa. Sida ugu suurta galsan baan wax uga qabanaynaa. Reer Bacaadweyne, in badan baan idiin mahadcelinaynaa waqtigoo gaaban iyo safarkoo dheeraa darteed fadhiyaan isku wareysanaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin Reer Bacaadweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.